maanta oo jimca taariikhduna ay ku beegan tahay 7/12/2020 ayaa waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xukun dil toogasho ku fulisay askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Daa'uud Sheikh Xasana oo horay ay u sheegtay maxkamadda markii ay xukunkani ku rideysay in si bareer ah uu dilay taliyihii ururka 19-aad ee gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed dhamme Cabdi Maxamed Axmed Allaah uu naxariistay oo loo yaqaanay Hurdaaye xukunka toogashada ee maanta lagu fuliyay Cabdinaasir Daa'uud ayaa ka dhacay fagaaraha iskool Buluusi ee magaalada Muqdisho waxaana markii uu xukunkani dilka toogashada dhacay goobta goobjooga ahaa xubna ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo qaar ka mid ah ehelada labada dhinaca maalmo kooban ayaa ka soo wareegtay markii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay xukun dil toogashada ku riday Cabdinaasir Daa'uud oo qirtay in 19-kii September 2020 uu si bareer ah u dilay taliyihiisa ururka 19-aad ee gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed Allaah u naxariistay dhamme Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye sidoo kalena uu dhaawacay 2 qof oo shacab ahaa si kastaba ha ahaatee xidigle Cabdinaasir Daa'uud oo maanta la toogtay ayaa horay waxay u sheegtay maxkamadda in sababta uu u dilay taliyihiisa ay ahayd in uu ka waayay xuquuqda mushaaraadkiisa balse la sheegay in uu gabay shaqo la doonayay in uu u baxo kaasi oo ahaa safar dhanka dhulka ah ee la doonayay in uu raaco Cabdinaasir ayaa markii uu qirinayay dambigani waxa uu sheegay in xuquuqdiisa uu waayay sidoo kalena Barbrem family uu haystay sidaasi darteedna uu dilay dood dheer kadib markii ciidamada qalabka sida ay dhageysatay dhammaan dacwadahaasi ayaa waxa ay xukun ku riday dil toogashada Cabdinaasir iyada oo nasaaka ugu dambeyn lagu toogtay fagaaraha iskool Buluusiya eedaysane xidigle xooga Cabdinaasir Daahir Sheikh Xasan Cumar Abtooy 32 jir ina Xabiibo Cali Cabdiraxmaan ku dhashay xamar ka tirsanaa ururka 19-aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay in uu si bareer ah oo ula kac ah u dilay marxuum X dhamme xooga Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye oo ahaa taliyihii ururka 19-aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii 9-aad 2020 falkaas oo ka dhacay gudaha xerada General Gordon xoogga dalka Soomaaliyeed waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye maanta oo ay taariikhdu tahay 7/10/2020 waxaa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaa waxaana lagu aasay gacan ku dhiiglaha dilka lagu fuliyay iyo taliyihii uu dilayba isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed kamada sharafta leh ee fulisay wiilkaygi ninkii dilay dil toogashada ku fulisay kamada sharafta leh waa ku mahadsan tahay inay disho gacan ku dhiigle nin edeb daruu dilay inay ku fuliso xukun dawladda waa ku mahadsan tahay waana Ilaahay ayaa mahad leh horteyda lagu toogtay waana ku qanacsanahay horteyda xukun lagu fuliyay waxaan mahadcelinaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ogaatay in uu gacan ku dhiglayay dilana walaalkii Cabdi Maxamed Axmed taliye ururka 19-aad waxaan daawanaa maanta ninka la yiraahdo sharciyi saxda ahay ee aan dawladda ka rajaynayna kana helnay maxkamaddu ku maasan tahay ciidamada xoogu ku maasan yihiin oo noo ku qanacsanaa marxuumka la dilay aniga waxaan nahay 4 bood 4 bood asan ku tirsanayn asan ugu weyna asiga dhow reero u lahay alxamdulillaah dhowr iyo toban cunugay u joogtay wax qaangaar ma lahayn intuna asay ku tirsanayeen taliyaha la dilay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan shaqada dawladda ku wanaagsan dadku xukumo iyo walaalihiisa iyo ilmuhu dhalay isugu mid yihiin aniga 15 sano ayaan ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan isla weyni aanan aqoonin 15 sano oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka mid ahaa maana arkayna in taliye isaga la mid ah ama ka wanaagsan nin qaali lagu ahaa nin aan la heli karin buu ahaa taliye ururkii buu ahaa aad iyo aad ayaan uga naxnay ugala magacaysanay ilaahay abuuray ma siinaga qaaday anaga inaan dhaafshay Mariin Cali Nur Mariza CBA TV Muqdisho